ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Baydhabo. Warkaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahaana Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Soo gaaritaanka ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa waxa aad ugu soo dhaweeyay eelaborka mas'uuliyiinta ugu sareeya maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafta gareen labadiisa gole qaar ka mid ah bulshada reer Baydhabo. Soo dhaweynta kadib ra'iisul wasaaraha ayaa tagay garoonka Dr. Ayub Stadium halkaasoo ay isugu soo baxeen bulshooyinka ku dhaqan magaalada Baydhabo oo ay ku sugayeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Baydhabo ka waday diyaargarowga soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha. Madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa ka hor khudbadda ra'iisul wasaaraha soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Wafdigu soo gaaniyow kooyo magaalada Baydhabo oo ah caasimadda ku meel gaarka ah Koonfur Galbeed habooqada waqti badanna niilo hoogu doono wal badan oo reer Koonfur Galbeed baahanayeen oo Ilaahay raqabadi doono yaa joogta martinayna ruudul wasaaraha hadda waayaan ee uu wafdi soo oo Ilaahay raq walilana ruudul wasaaraha hadda waaw. Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad gaaban u jeediyay bulshadii sugeysay soo dhaweyntiisa isagoona sheegay ujeedada imaatinkiisa magaalada Baydhabo ay ku qotantay in bulshada reer Baydhabo gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan Koonfur Galbeed ay u xukuumadiisa u balan qaadayso shaqo-abuur. Reer Baydhabo jannay siin salaami Nebada Hergala Barina Ed ya Ed ya inki mahadsantin Sile suurada leh ha inda waiten Reer Baydhabo jannay Din Hilawi Isin yi Hilotana Isin yi Hilotana Reer Koonfur Galbeed Somalia Isin Qudiye Girten Reer Koonfur Galbeed Somalia Isin Qudiye Girten waxaan la kulanay caqabado badan laakiin waxaan joognaa meel aan dhigi karno waxa muuqda iftiin dawladeed. Iftiin dawladeed oo intusaale ka tahay si soo baxa maanta aan ka aragnay garoonka Baydhabo iyo isbartiimada Baydhabo. Haddii qof Soomaaliya uu shaki uga jiro dadka Soomaaliyeed dawlad ma rabaan ku quus qaado isbartiimada Baydhabo aan hortaagannaa maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu shaki uga jiro Soomaaliya hore uma socotay kala soo fiirso dadka halkan taagan maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonay dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa sharafteenna ma soo celinaynaa kala ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray. Baydhabo ballanqaadka ugu horreeya oo ah in dhalinyarada reer Baydhabo halkan joogtay ku farxaan in laga bilaabo maalinta berriya dawladda federaalku ay ka shaqayn doonto in la idiin dhiso garoonkan waa maatuntii. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Soomaali Cable, magaalada Baydhabo.